مقدشه ما انت وحا سو غاريه مدحونه جوبلان احمد محمد سلام مدوبي وحا اونا هذا الو جيديه شيغي ان مقدشه او ييميد سيدي اي دولده دخه اي اسغبا اي او وداد لهاين اريمه اي كميديين امانكه دلك وحا سي بوقشديس لو بدينا اني دبا جوقته تي رئيس وزاره الصوماليا ودوان كو تغي مغالده كسمايو حمنا كترسن حكومته او هوغامينيه وزيركا اريمه غودها ayaa na garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay khilaaf ayaa mudaba u dhaxeeyay Jubaland iyo dawladda federaalka waxana jiray wadahadalo iyo soo dhawaasho bilowday muddooyinkii u dambeeyay iyadoo la filay in kulankan uu noqon doono mid ay dhinacyadaasi ku soo afjaraan xaaladda hadii kalena ay hadii ay taa dhici weysana ay khilaafku labada dhinac u dhaxeeya uu si taagnaan doono hadalkii madaxweynaha Jubaland waxa ka mid ah وزيرك أرمها جدا صعب ذلك الوزير أمي كلا منسي بقالها هي أنت كلا وزير هذا كلا يحلو عنا يا سراكين شباب أنت وأنت هل كان هو سود ويسي هذا بني ذيك يوم هاي عنا حقيقة سود وأنت قيمة هي قدر أنت له إن سود ويسي هذا بني وفر حسن أنا عاصمة دمان صوب والله waxaan nala lahaa wasiirka qeyr allah ka siiyo soo dhawayntii laakiin waxaan rabaa markuu madaxweynaha ka hadlay inuu raadiyo madaxweynaha dowlad goboleedka haddii madaxweynaha kaliya ku dayo waxaan ka cabsanay in loo qaato markaas inuu sii kale marka hadii jiro waa in la raaciyo dowlad goboleedka haddii kale madaxweynahaas ku khaldamayaan taas markaan ka soo gudbo waxaan u imid safar shaqo oo magaalada muqdisho aan ku soo gaarnay waxaan qabanaynaa tahay wixii dan iyo dalka ka dhaca caasimadda wadanka madaxweynihii iyo wasaarihii iyo aqaladii iyo wasiiradii oo kulli wada joogo taa shaqada inta badan wadanka laga hayo caasimadda ku xiran tahay marka bal inaan isaan aragno gaar ahaan wixii tala in kala qaadan karo ama arrimaha amniga jira ha noqoto ama kuwa siyaasadda ha noqoto wixii aanu ku wada hadalana insha allah dib baa laga ogaan doonaa laakiin aad baan ugu faraxsanahay waan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta waan idin soo dhaweyn doonaa insha allah anagana gurigeyga waa nimid idina gurigiina ku soo dhawaada aad baad mahadsantay asalaamu calaykum madaxweynaha Jubaland axmed maxamed islaam madoobe ayuu kaasi ahaa barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan magaalada jigjiga waxaa maalintii labaad ku xiran siyaasiga axmed nuur saahid iyo ganacsade qadar jigre waxay labadoodaba ahaayeen shakhsiyaad aad uga soo horjeeday maamulkii madaxweynihii hore ee dowladdeenka soomaalida cabdi maxamuud cumar hase yeeshee shalay ayaa magaalada lagu xiray iyada oo lagu eedeenayo in ay sameynayeen ama abaabulayeen banaanbax kicin dadweyne ah qadka telefoonka ee jigjiga hadda waxaa ku jira cabdiraxmaan maxamed saahid oo la dhashay axmed nuur saahid cabdiraxmaan haddii aad maqli karto bal maxaad nooga sheegi kartaa xariga axmed nuur iyo qadar walaal waad mahadsan tahay nimanka waxay yimaadeen maalinkay ahayd sabtidii bay soo galeen magaalada jigjiga waxay ka yimaadeen addis ababa kadib markay soo galeen dad baa kusoo dhaweeyey airport niman saad ogeedeenba siyaasiyiin iyo ganacsataa isugu jira ahaayeen oo siyaasiyiin badan baa daba joogta ka soo horjeeda maamulka cusub ee madaxweyne mustafe oo dhalinyaro badan eedeynaya kadib nimankaas markay yimaadeen magaalada jigjiga subaxnimadii shalay ahayd oo axad ahayd ayaa iyagoo hoteel degan hoteelkii kusoo aana baxay naan ogaanin laguna ilaa iminka waa naloo diiday ilaa ay galan inaanu booqano faamiyadii nimanka lakale ahaa way inaanu aragna waa naloo diiday inaanu booqanona waa naloo diiday ilaa ay galan dowladdu wax warar naga siisay ma jirto hadaan unahay dadka faamiliga nimanka xiban faamiligooda cabdiraxmaan waxaa leeyahay banaanbaxyo ayay abaabulayeen iyo kicin dadweyne oo maamulka ka dhana marka haddii maamulku isagoo arrinta ka duulaya uu tilaabo qaaday ma khalad u aragtaan idinka
والله خلاص بانو أرجعنا صوت ده استدل بدي وضعك كتير تو دوران وقت يعني تقولين تي حركة يشرع دراهم إلا صوت عفيف عن الإنسان هاي ده وين عن شرع هذا لفتي استدل كصلاة هي تو دي ده كل يوم ممكن يجي شو هو وضعك اللي بدي تكيم أيام الضغطي وخلاله اللي الضغط بلان قادرة أنا وحكم لها حرية القول كا هي عدالة ده وإلى عليه madaxweynihii hore wuxuu kala duwan yahay hadii dadka faamiga loo dilo booqashadii qofka sharci darro lagu xiri karo wax damaanad ee dadka kala haystaana ma jiraan leenahay tan kicinta iyo dee anagu waxay kiciyeen maanaan arkin way yimaadeen magaalada sharciga ku yimaadeen deegaankoodii buu ahaa dad bay kicinayeen maba inaga jooginba waxay soo galeen lixdii maqribnimo habeennimadii hotelkoodii uu ku jirana waa la xiray marka anagu dee daday kiciyeen oo madaxna labada gaarid baan leenahayba waqtiga dadka cin lahaayeen hadday dad ka soo jiray jiraan waxaan aragnaa inay xorriyad tahay inay cadaalad tahay dadku inay fikirkooda ka dhiibtaan hadday dhaliilayaan dowladda mustafa way waxa la leeyahay aadna waad ogtahay dabcan khadar iyo axmed baa aad bay saaxiib u ahaayeen madaxweynaha deegaanka mustafa dadkii isbeddelka u ololeynayay ayayna ka mid ahaayeen muddo ilaa qadar uu xubin ka noqdo xubnaha xukuumadda marka maxaa keenay aad isleeda aragtidaada in odayaasha markii horeba saaxiib ahaa aada isugu dhowaa hadda ay xaaladooda halkan gaarto waxaan isleeyahay keligood ma aha dad badan oo madaxweynaha iyo xukuumadda u dhawaaba hadda kasoo horjeeda sababa jira ninba waxuu sababsanayaa in waxaa laga yaabaa nin dee xil hayay oo xilkii waay waafaqsagal inuu jiro dhaliilo badan oo dowladdu lagu dhaliilayaa jirta oo kamid ahaa inuu durbada ay jiraan corruption baahsan deegaanka ku jira dhaliilo fara badan oo dowladda dhinaceeda qabaailka isu diraya kulay dhaliilo de normaal dadku wada muuqda way jiraan laakiin dee way kala duwan tahay dhaliilaha iyo sharciga in la jabiyo nimanka looma soo marin waaran lagula soo jeray maxkamadii deed 4 saacood ka badan bay xiran yihiin wada kastaba oo isku dhawaayeen ama ay ku kala tageen waxaan aragnaa inuu sharci darro yahay sharciga in la ilaaliyo deegaankaana isbeddelka la ilaaliyaa muhiimaha deegaanka waxaan isleenahay sharciga wadda ka jira waa in la ilaaliya arrinta odayaashan axmed iyo qadar sow lama dhihi karo waxay ay dee qeyb ka tahay isfahamwaaga jira oo haddii ay markaa masaalixadoodii ka waayeen maamulka mustafa sidaa ayay uga soo horjeedaan oo u abuurayaan dadaalada ay ku mucaaradayaan maamulka deegaanka iyo madaxweynuhuba taa iyagaa og oo dee masaalixadoodi iyo masaalixla-aantooda iyagaa og ama ha lagu dee ha ka waayaan ha ku mucaaradaan laakiin uma aragnay sharci in lagu xiray taasaan ka hadlayna taa weeyaan masaalixadooda iyaga iyo madaxweynaha ayay ka dhaxaysaa ama waxay isku diidan yihiin dhaliilaha dadka uga muuqdo markaa ka reebay ee kuu sheegay laakiin dee sharciga lagu xiri karaa qofki soo dambi gelin taan haddaan faamiligan nahay anaga waan ka hadlayna waxa weeyaan sharci darro in lagu xiro qof aan dambi gelin inay sharci darro tahay wanaagsan waad ogtahay madaxweynihii hore waxyaaba uu xirayen waxaa ka mid a in uu sameeyey kicin dadweyne markii isbeddelka lagu dhawaaqayey arrintaa oo dembi weyn dabcan ka ah waddankaasi ethoobiya marka sow arrin iyada laftirkeeda loo mari karo in ay xabsi ku mutaystaan xubnahan lama dhihi karo way tahay walaal madaxweynaha hore way kaa khaldan tahay kicin dadweyne laguma xidhin madaxweynaha hore waxaa lagu xidhay dil boob dac kufsi wax bini-aadam lagu eedeynayo o dhan baa lagu eedeynay madaxweynaha hore way ka duwan tahay kicitaanku shacabku inuu kaco oo wixii kaldan diido dastuurka ethoobiya qoraya waa shay dastuuriya waad aragtay ama addisababa ama gobollada kale ethoobiya ama makale ama baardaar ama naazareed shacabku maalinwalba way mudaaharaadayaan waxaa la diidayaa un ini burburkiga hantida dadka la jeliyo dad wax la yeelayo laakiin shacabku inuu mudaaharaado oy wax diidaan waa waxyaaluhu mustafa ku yimid waa waxyaaluhu ka hadlay waa waxyaalaha xaqaa weyn laakiin haddii la ogolaadaba in la banaan baxo sow suuragal ma ahan inay rabshado ka dhashaan oo deed waxay iska soo horjeeda yimaadaan taana cid mas-uuliyadeeda soo qaadan mayso walaal dowladdu hadday dadka ay amnigooda keliyata ay ilaaliso oo dadkan shacabka dhibaatooyin badan baa soo martay sanadadii u dambeysay sanadkii sire u dambeysay iyo wixii ka horreysay oo dhib badan bay kusoo jireen dad bisil weeye oo raba inay nabad waxooda iyo cadaalad ku helaan
أنا شخصيا ما أؤمن بهم هذه الوضع حتى شعبنا يحرضوا القصة بنام بحال إن أي واحد لا شعب كن جاي سمين يا صوتوا شعب بسلاوي شعب بعتبر مسوق عليك وشعب أنا أركو إن أي واحد عن أمور سريعة مكتوب واي مركا ما اللي حذرتي المسؤولين تمامك أو مدهوينو كمدي هاي بل سي أرنتان هذا ولا هذا شان أو ذي شهرا ولا ولا هذا اللي قيبة بلنا حاجة أمنية قيبة هذا ولا هذا اللي إن نلا حذران أو نلا كل ما ويدين بس كانوا دروا ذي شهرا ويدين نلا كل ما إلا إيه كوح ورق رسمي أو من يجي حد وضع كعي من مجرى mana ayna ogalaanin inay nagala hadlaan dadka xidan hadda meelaha ku jiraan maladiin ogalaad inaad tagtaan oo booqataan si xaaladoodu ogaataan ama dadka eelka booqdaan inaanu booqano waa nalo diiday maxaad yeelaysaa marka hadii xaaladu sidan sii ahaato wallahi waxaan ugu direynaa cidda ay qusaysay ee sharciyada deegaanka iyo federaalka aba hadday markaa xal ka keeni waayaan marka go'aanka kale ee shacabku yaala shacabka deegaanka u taalaa